نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. وسورة إبراهيم آية شنية لحية طبعا شنية طبعا واستفتحوا بو إلهي وحا أي قرقار بوي ديستان رسوش إلهي وخاب وحا هلاك سمي وقول درهيستي كل جبار عنيد ميت كاستويس وينين بدن ومدى حرق من ورائه جهنم نارت جهنم الله إلى هذا كسيه الرئيس ولبا ويسقى من ماء بيال وراب دونا شديد ميل الله بيعانك هلو نارك يتجرعه إنو اللغلقه أيو اسكو داي دونا ولا يكادو لوان مايو يسيقه إنو دتشيو ويأتيه الموت قريب روايك قائما إيسا من كل مكان نوال با قالك وما هو بميت منا بمنا يو نفتك ما بحيث ومن ورائه وحكسي دنبايا عذاب غليب عذاب آذ وآذك بولهي سبحانه وركا رسوشي لهي بلان بوقا علي بلان تيسين وهو وفيي عذو قيل وهلاق إفكا ودى انتاسو وحين صامرنا ومضاد وقالوا لبا إلهي وحسين مركا رسوشي كسور جيت سدين انو عوض او تري سورة هود بعد آدوغا آخرية كرايسا هي سورة لها كلاه قصوين كاللحدة النبي استبرقا مركا استفتاح عاس إلهي وقرقار نسيوي إلهي وقرقار إلهي وعادوغا نوغيه الدد وعادي أي رسوش هذي يجير دعاي سنشيرين وقتيغا ومدهو دا أي كا قعمتاكتان أي قوس كنوضان. قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. نبي نوح والأركيسة. وقال نوح ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إلهي وح ميل أندقة إلهي كونا كجتك نقول وح خيره كسوة شيء لا مشري مركة استفتاح إلهي فتح النصيح إلهي ونقي يكون كالفراء وأنا الله أقبل الدعاء وحل بعض العلماء قال كذا كوفا سلا واستفتحوا اي الامم وما لها لفتقوا ذي بابيس حريفيه نبي يدي الهي وكون وي نقف اللاقو بينه او وي نقع عاسيو بينه الهي ونكال فراء او ايقا لفتقوا ذي بابا الهي قرقار ويديست لبعض الرماد بوا نقوم كرتا تبدا الهي فتحي وكاري وحو النقضي انو الرسوشنا وهيليو كوي فتح جاية مصر جاية لها ويدي سنة يا ومرها أهانا يجرى الحلاقة إن بعض البيل هاي كبرية كل جبار عنيد لا هذا وصفي وحا آية ضعيف مشريسا ورنكر يا ربي وخاب كل هؤلاء أو كل الأمم أو كل المرسل إليهم لكن الله يوحى سبحانه لا بد المامات ببحية كل جبار عنيد أنا وحى أي وصفك أما اسمك الظاهر كأه موضع الضمير يمدوحة وتلمامية إن كيسك إيا آدة آدة إيقو أي ليهين إنا يمتاستين هلاقين لما دعا الرماد وآدو فالح إنسان ككح أيا نقن كودوها ومدها يكولا نقمين والرسوشة يكولا نقمين جبار وأدون يرى ضعيفة مسكينها ونتال لهاي أمام الله مركو تاقية وضعيف كل كاسوها دانا جبار يسرهي وعلى قدونا ينو مطيع نقضه وإلهي وأقبله عنيد بو نوضي ركع عشر كاسا الله عليه الوراء أريقا وحين وقف سرني ومن ورائه جهنم إلهي ذا أحد النار تي جهنم كهو الرئيس وأريا ذا معناها إسو لبدا معنى بحية إسو بيتك أهل وحكاه الرئي وحكا طبيعي لبدا بو على قف سرع وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وكان وراءهم قل هذا إياك آه ما خضري موسى وحكه الرئي حقه هذا هو الملك باها ولكن معنى ذو حويا الوراء حق الضمان والوشي حق الضمان والوشي
inaga laftigeen marka intaa ka warabayna waxaa la yidhaa war ilaahay ka cabso aakhiraa kaa dambaysana waa la yidhaa, aakhiraa kaa horeysana waa la yidhaa. Labada siyood baa loo isticmaala. Naartaasaa ilaahay uu tilmaamay qofka ilaahay uu naaro ha u qaadanin wax sahlan. Xabsiga adduunyada, cadaabka adduunyada, ciqaabta sawirkaha ka qaadan, laakiin waxaana meeshaa ku dambeeya. Yusqaa min maain sadiid, sadiid waa biyo ku sheeg mili lah oo nacuudu billaahi min annaar. Ilaahay baynu naarta ka magan galnay waa darakaat, naartu jaranjarooyin weeye. Kamaa anna aljannata darajaat, siday jannaduba u kala sarrayso. Tanina wax weeye waa dabaqooyin kala sarreeyo, kuwaa sare dheecaanka laga soo maroojiya, kuwan hoose kusii shubmaya oo sharaab looga dhigay, kuwa kalena oo lasii maroojiyay kuwaasaa sharaab looga dhigay. Shadiid waa mililkii, mililkii kaa la naaray laga soo tuujiyey weeye. Markaa xumaanta uu leeyahay iyo urtiisa iyo kulaylkiisa ilaahay baa muuqaal ku bixiyey. Tajarracuhu walaa yakaadu yusiiqu, tajarracu waa liqliqa qofkiyo isku dayaya bal inuu liqo oo laakiin dee aan liqi karaynin. Waa kaa ilaahay tilmaamay hungurigii buu mari laayah, markaa haraadna waa dilayaa, kanna wuu qaadan laayah. Geeridiina dhan walba way kaga timi haddii malaguna wax dili lahaa. Macnaha geeridu waa de qofka nafta laga qaaday, tani waxa weeye asbaabul mowt, kullu asbaabul mowt, wixii balaayo wax dili jiray oo dhan baa isugu soo beeray oo dhan walba kaga yimi. Min kulli makaan, balaayo kulul, balaayo qabow, meel laga soo rido bahal cuna, wuxuu dhan isku biiri wixii balaayo ahaa. Wa asaaliibta loo cadaabo ahlu naarka ayaa aayaddu tilmaamaysa, ay ka warramaysa. Laakiin waxay halkan ay kaga duwan tahay naartu balaayooyinka halkani hadday aanay waxba kuula harin oo ay kuusoo kabagashata balaayo, dee naftun bay kaa jartaa. Balaayo kastoo dhacdaa naftun bay kaa jartaa, wixii kugu geeri ah geeri unbaa timaada. Laakiin halkaa ilaahay wuxuu ihi wamaa huwa bimayit, geeriina ma jirto, macnaha naftu kama baxayso. Balaayooyinkaasoo dhan lagu soo biiri laakiin nafti haddana kama baxayso. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa geeri iyo nolo dhexdood ayay ku jiraan. Laa yuqdaa calayhim fayamuutu, intoo geeri lagu xukumo sidiifka lagu yaqaanay nafta lagama jarayo. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, walabada dhexdooda baxaadegaasuu ku jiraya. Marka naartii ay hafte haftay mariso qofkiiyo sii dhammaanayuunbaa dib uun loo soo habaynaya. Kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayrahaa liyaduuqu lcadaab, si ay cadaabka u dhadhamiyaan jirkoodii uu sii rifmay rifmay rifmay, markaasuma haddana la soo weynaynaya. Iyadayna sidii loogu buufinaya kolka wax ka yara si noqdaan. Kullamaa khabat zidnaahum saciira, iyana waa la soo ololinaya, iyagiina waa la soo biirinaya. Ilaa maa laa nihaaya, waxaan waa wax aad iyo aad u cajiiba. Wamin waraayihi cadaabun galiib, waa asaaliibta loo cadaabaya ka mid tahay. Cadaab kalaa kasii horeeya haddana oo nooc kale ah. Mathalu alladiina kafaruu birabbihim, kuwii ilaahooda ka gaaloobay tilmaantoodu. Acmaaluhum, camaladoodu. Karamaadin, waa dambasoo kale. Ishtadat bihi riix, dabayle ay ku kacday ku dhabatay. Fii yowmin caasif, maalin dabayl badan. Laa yaqdiruuna, ma helayaan. Mimaa kasabuu calaa shayin, wixii ay shaqeeyeen aakhiro waxba kagama horeeyaan. Dalika huwa dalaalu lbaciid, ambasho fogi waa taa oo la ambadaa. Alam tara, miyaanad arkaynin qofka lala hadlayow. Anna allaha khalaqa samaawaati waalard, ilahay uu abuuray cirya dhul bilxaqi buu ku abuuray, isagaa loo abuurtay. In yashaa, hadduu doonayo. Yudhibkum, dee uu idin safayna uu idin tirtiri. Wayati bikhalqin jadiid, makhluuq cusub buu keeni. Wamaa dalika cala allah, arintaasi ilaahay dushiisa ma aha nin bicasiisin mid ku adag. Bicasiisin cala allah, arin ilaahay ku adag baha way u sahlantay. Marka saasaa ilaahay uu tilmaamayo iimaan la'aan iyo ayaan dara leh. Iimaan la'aanba asaas la'aan leh. Marka in fara badan dadka waa laga yaabaa qaarkood inay ku yar dagmi karaan ama shaydaan kuu sawiri karayo oo dee qofku sawkan ixsaanka samaynaya, adigana ixsaan baad samaynaysaa, kii gaalkaana ixsaan buu samaynaya, arma waxaa dee aakhira uu ku badbaadaayo waxaanoo balaayo ah. Sawtii la yidhi sadaqada ayaa naarta laysaga dhigaa iyo waa lagu nabadgalaa, ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Dareenka addoomaha quluubtooda iman kara.
عملك إيمان الله وأصبينه كفروا بربهم صفات صهر رئيس مثل الذين كفروا بربي تدك إلهي كجارب عمل كود أعمالهم مركا إنه نقض بدر كوا جارب تلمان تود كو عمل كود تلمان تيس وادم بس بضاء أمال الطوفان الرعيان طبعا لكو كعضي أو أي كلبت قالك هذا بس لتوميو أن قيانين بضاء والطوفان كريه قلبي وكلي الكور حك صهرية دوا حك صهرية لا يقدرون على شيء مما كسبوا وحلا وحنا شقيان آخر وحنا وقمت تغير مركا وحول الله بنينا يلا لسه يبغوا على جمارمان الأساسي هش أساس كيبان شرين عمل كأساس كوها وإيمانك لذلك بها بونتها قفك مسلم كائن وتهدر يا مو أساس كي عمل ككلها تقول هاي وكوك الله غينو إلى عشرة رأس مالك كريه قفك أوليه وإيمانك وإسلام لماذا وما لدى عجيب كأ مركا تائر وحاوه الرأي وقفك كل حج علابة إلى علينا يينو تانا وضع آد بي مهمت وإيمانك وقرته وحاوكوك بعيا وحاوكو نقصامه وإيمانك وحبرية وقفك برته وأرنت إيمانك وحي لحريرة يا عقيدة قفك أنا نقولين وحد ليل ليل إيا صفات قلا ورمتي تا جهلية جهلية تذكر إيمك كهي سواين وكفقة قضية العقيدة والإيمان وإن تذكر آد لو برا تذكر ربضان أقونت وذكر الآن حمين با أيها هدنا أهرمها عقيدة ده. أن آد وحبورية إيا وحا وإيمانك كسكمو إيا وحا مقصامية إيا وحو أن وحبضان وركهين لقضية دادتك أولي بعمل آدي آد هلو برو ويالا فضيثن إنو الأورنين وارقف كانوا واقف مسلم أولي قيب إسلام سواء هاي أنت الشهادة دا إيا الشرحية دا وحب الله شيق ما إيه قف كنا يو يريسن كيو شيق لهانا يو يريسن وارين آدي آد مهيمة وايا وكا إلهي تلمامي عمل كستو أول لغا وايا أساس كاسين آنو ترسنانين أصحابت رضوان الله عليهم أيا ورور سنا حتى أصحابت أيا ورور سنا oo maartay iimaankoodu dhaawac ku yimaado ayay ka warwarsanayeen nabiga su'aalayeen calayhi salaatu wasalaam waxa hadaba rabbuna uu soo noqday awoodiisa inuu ka gaal ka saawic qaado yeyna abal marintiisa nooca ka dhigu saawix xisaabiyo yaa ku haysta de isaga abuuray caalamko dhane alam tara anna allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqq in yashaa yuhibkum wa yati bi khalqin jadid marka halkan la joogo halkaana sidaas wuxuu abaal mariyaa halka halkan la joogana haduu doonayo dadkan saa amalkooda u tagsiiyagana u tagsiin kara khalqi usub oo haday doonaan lama bani aadan baan ahayn bukeen kuma adka arintaas wabarazu lillah khalqigi ilaahay bay isu ayay u soo baxeen baa la soo banaan baxay jamiican iyagoo dhan faqala du'afa kuwi tamarta dara la tamar daraystay ayaa waxay ku yiraahdeen lil ladina istakbaru kuwiis weyneeyay labadii qolaystana socda ifkiya wada hadlo ku mustadcafiintii baa waxay yiraahdeen inaa kunna lakum tabacan dawar idinkaanu idin daba soconna ifkii fahal antum idinku matihin mugnuuna canna kuwa naga difaacaya min cadaabi illaah min shay ilaahay cadaabkiisa war wax ma nagaga filaanaysaan dee qaaluu waxay yidhaahdeen low hadaana allah lahadaynaakum haddaanu hanuun ilaahayna hanuunin lahaa waanu idin hanuunin lahayna waanu halowsanay sawaa'un calayna waxa isku mida labadeenna qolo ee isu jiibin jiray ajazicnaa argagaxnaya am sabarnaa iyo haddaynu sabirno labaduba waa isku midoo maa lanaa min maxiis malihin meel loo ciirsado iyo meel la galaatoona ma jirta sidaa ku abshirabayna maxaynu isu eersanayna waay ربنا سبحانه وتعالى إن فربضاً وحين نغوى الرماء عالم كالصوص وعلى يتشنية نار له حيا بدن باكو جرى رمتي طوام مهم سنة وحوى يقفكو ما أنتو فرصات هاي استاية إن وحا كدن باية سيد دابا الله وشيغو ومركا ديقنين دابا الله وسيو خطر تكاهو رئيستان الله وشيغو اهات سلا او بريدات كوكا شعادو غيه هلكا اتشوغه waa noocaa iyo noocaa awooddiisu waa sidaa waqtigaasuu diyaar yahay haddii uu gacanta ku saaro sidaasuu kuu gelaya wixii oo dhan kolkal laguu sheego
ee aad ku dhaqaaqdo dhex gasho, macnaheedu waxa weeye cilaa yarsataa ma jiro. qofkii markaa dee dadaalayaana ikhtiyaarku qaadanaya waxa weeye inuu ka baydho ama isdifaac galaa ama meesha iska cararo. marka arintaas waa alfursa, intay fursaddu joogto inaynu ka faa'iidaysano. midka kale meesha yaalla waxa weeyaan qofka dee ilaahayba abuuray oo yaqaana inuu sawir buuxo arrimahan. marka shay aad ku cid aad aaminsan tahay wax kuu sheegto waxaa si fiican lagaaga dhacee muuqaalkiisa lagu horkeeno, waxa aad ka dhigan tahay sidii wax arkay oo kale, sidii cid aragtay oo kale aad ka dhigan tahay. oo inagan marar badan idhaahna qaybta maskaxda quwada mukhaylada ayaad ku sawiran karaysa, markaasaa uu noqonayaa shaygaasi wax maanta aad u taagan taho hortaada yaalla oo kale. waana rumaynta addoonku uu rumaysan yahay ilaahay iyo kalsoonida uu ku qabaa kolba heerkay gaadhsiisantay ayaa caalamkan aakhiro ee muuqaalkiisa ilaahay uuna horkeenayo kolba taasi intay la-eg tahay bay noqonaysa. nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam dee marka isagu aayaadka uu akhriyayo ama asxaabta ku dul akhriyayaa dee wuxuu ka dhignaa inuu jannadii iyo naartii arkayo kale marka la tuso mooyaane marka kale xataa qur-aanka lagu dul akhriyayo. taasi waxa ay keenaysay inuu daailmeeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. asxaabta laftigooda waxa ay keenaysay in iyaguna ay wada khushuucaan oo ay wada ilmeeyaan. marka ilaahay oo ogsoon qofka in arintani ay noqon karto mid hortaala oo dareen u samayn karta oo dabeetana wax ka bedeli karta awgeed baa lagu sheegaya. marka caalamkaasoo xaqiiqo ah maanta ayaa dadku ay jaanaysaystaana waxaan ilaahay uu ka warramayaa khayaali maahe, waa kalaamkii ilaahay subxaana watacaala oo dhab ah, qofku inuu ku talagalo oo si fiican arintan uu uga diyaargaroobo ma qabla fawaati lawaan intaanay fursadu tegin. markaasa hadalluu ilaahay soo naqilaya dad wada barooranaya iyo qaar calaancalaya iyo qaar walbahaarsan iyo qaar ay ku ciirtay iyo meelu tala waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo. nin taagan ayaa ilaahay muuqaalkiisii iyo maqaalkiisii iyo hadalkiisii uu noorkeenaya. wabarazuu lilaahi jamiican, khalqigiiba halkaa kusoo waa la soo fayliyey. ilaahay adduunyadii subxaana watacaala aanay arki jirin baa maanta ay hor yimaadeen, halkaasaa lasoo wadto kii hore iyo kii dambeeye, jinkii iyo insigii iyo malaa'igtii wixii oo dhan baa isuu yimi. meeshu qaad weynaa, meeshu cajaa'ibsana. dadkii laba qaybood bay noqdeen. magac eray bixinta qur-aanku uu u sameeyey baa taa noqotay, mustadcafiin mustakbiriin, dadkii ifka jooga labadanay ahaayeeno qolo la istidcaafsadoo la harawsadoo la tamar daraystay, iyo qaar iyaguna dee kuwaa sii dulbaxay. mustadcaf iyo mustakbirna waa dadka jaahiliyadii diin la-aanta ku nool, magacyadan ma laha dadka diinta haysta islaamka, waa muslimiin siman weeye. asalkeedaba istidcaafkani waxa uu ka yimaadaa ummadaha aan islaam haysanin ayuu ka yimaadaa. laakiin islaamku dadka aqwii u barbaariya, kana qawiya kana waa daciifa waa mustadcaf ma jiro islaamku. markii ay asxaabtii nebigu ridwaanullaahi calayhim qaateen islaamka, manhajkaa kolkay qaateen ay nebi maxamed ka guddoonteen, kuwoodii addoommaha ah iyo kuwoodii fuqarada ahaa iyo kuwoodii ducafada ahaa iyo kuwoodii laangaabka lagu sheegayay, raggii madaxda ahaa bay noqdeen. min alaqwiya, aqwiyadu unbay ka mid noqdeen. acisana ahe, qaaliga ahee, dee ummadda iyagu badbaadinaya horkacaya. marka dadka diintani waxa ay la doonaysa inay wada aqwiyo noqdaan oo isticaafku meesha uu ka baxo. amaa diintii islaamkaa la diiday soomaaha, dadku dabaqadaha iyo qabyaaladda iyo laangaabka iyo laandheeraha iyo qawiga iyo daciifka ayaa xasay ku noolaanaya, bal waxay ka helaan bay leeyihiin, afkay goosan doonaan. lidaalik baa abuubakar sidiiq radiallahu canhu markii uu madaxtinimada muslimiinta markii loo doortay ayaa wuxuu wada arheen, ayuha annaas ina adaciifa fiikum cindii qawiy waalqawiya cindii fiikum daciif. arogaada sidii hore yaan lagu talagalina jaahiliyadii, khadkii nebi maxamed buu hayaa calayhi salaatu wasalaam, warka qawiga ahee dhexdiinna ee awoodi siyar bidi lahaa aniga agteeda waa daciif, ka daciifka ahina agteyda waa qawi, awooddiisuu leeyahay, yaalla isku safaadina nin waliba halkiisa aha ka socdo. marka mustalaxa noocan eray bixintan qur-aanku dadka waxa uu siiyey asxaab aljaahiliya iyo ummadaha kufriga iyo dadka diin la-aanta ku sugan, dad aragta dabaqadaha iyo dad isxaqira iyo dad isku tunta iyo dad isu baana iyo dad isu faana,
waa cudur wey, cudur waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam le ummadaydan dhowr arrimood ka tegi maayaan oo macnaha arrimaha foosha xun ah lagu cadaab mudanayo, waa cudur hayn doona buu nabigu lahaa. Alfaqru fi laxsaab, alfaqru bilaxsaab waaltacnu fi lansaab, inuu qofku nasabadiisana ku faano qaar kale nasabadoodana duro. Marka labadii qola halkaa isku helay haddaba, dadkii diin la-aanta isku daba socda midina ku qancay inuu mustalcaf noqdo, midina isku qanciyey shakilaan isku qanciyey inuu mustakbir yahay ayaa halkaa isla yimi maalinta. Meeshii isqabsi baa ka bilaabmay. Qolana maalintaa way farxaysaa, waa la wada damaashaadayaa, dhan baa loo wada jeedaa. Kuwana kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, nacdashii baa isku bilaabantay. Marka waxay ducafada yidhaahdeen innaa kunnaa lakum tabacan, waa dayfkii idinkaanu idin daba socnay oo madax noo ahaa oo falaasifa noo ahaa, falsafada noo hayay oo khadka noo jeexayay istaraatiijidaha, defaala tumuqnuun canaa min cadaab illaahi min shay, waa kana cadaabkii ilahay uu soo jahaysto waa layna hayaae, maxaa haysaa? Qaaluu low hadaana allahu lahadaynaakum, de maxaanu haynaa? Waanu hallowsanayna, waanu idin hallaabina, haddaanu hanuunin lahay waanu idin hanuunin lahay. Faaqitu shay laa yuctiihi weeye, waa faramarane, maxaa naga sugaysa? sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Marka waxay yidhaahdeen haddaynu argagaxnii haddaynu sabirna waa isku mide, maxiis meel malaadahoo la galo iyo meel loo fakado iyo meel loo ciirsado, laysa lanaa khalaas mimaa naxnu fiihi, waxaynu ku jirna deedan aynu uga baxnaa ma jiro. Hadalkaas wuxuu ka turjumayaa cidii ciirsi la-aan, tol male, dowlad male, cid ku mara tuurtaa ma jirto, waasito male, halkaasay taagan tahay. iyadoo sidaa xaaladdu tahay oo mustadcaf iyo mustakbar halkaa isla maray, ayaa kii madaxda u ahaa calanka u siday ee u weynaa ee cadowgii u weynaa ayaa isagana ilaahay hadalkiisi uu ka warramay. Wa qaala shaydaan wa aakhiro, shaydaankii baa waxa uu yidhi lamaa qudiya alamr, kolkii arrinkii la dhameeyey ee arrinkii dhammaaday, qolana naarta ku xarootay, qolana jannada, khalqigii ilaahay kolku saa u kala abaalmariyey baa shaydaan baa khudbadeeyey. Bi'sat alkhutba, khudbataasaa u liidatay. Wuxuu yidhi shaydaan, ina allaha wacadakum wacd alxaq, waardadii oo ilaahay ballan xaqa buu idiin qaaday, wa wacadtukum aniguna ballan baan idiin qaaday baadila weeye, fa akhlaftukum, de waan idinkaga baxay, wamaa kaana liya calaykum, aniguna dushiinna kumaan lahayn min sulaanin wax awooda, de ciidanaan idinku qabtay ma jirin, ilaa an dacawtukum, inaan idiin yeedhoon idiin gacan haadiyey un mooyaane, gacan haadisun baa jiray, fastajabtum lii, de way aqbasheen oo ay soo daba gasheen, falaa taluumuunii, aniga maanta hay canaananina, waluumuu anfusakum, nafihiina canaanta dad yahow ehelu naarkii, maa ana bimusrikikum, anigu mayhi kii idiin gargaari lahaa ee idiin gurman lahaa, wamaa antum bimusrikhii, idinkuna ma tihidin kuwii ii gargaari lahaa ii gurman lahaa, innii kafartu waxaan ka gaaloobo maanta aan diiday, bimaa ashraktumuuni min qabl, shirkigii wixii ilaahay ila wadaajinayseen ilaahay oo ay barbar geliseen shirkigaa maanta kuma jiro. Inna adh-dhaalimiina, dulmi falayaasha lahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihiinoo, dee dulmi falayaashaasaynu ahayna xejista. Ilaahay baa wuxuu uhi wa udkhila aladiina aamanuu, dadkii muminiintaha waxaa la geliyo lagu casuumay, wacamilu saalixaat, ee camalka fiicanna sameeyey, jannaatin beero, tajrii min taxtiha lanhaar, hoosteeda wabiyaal islaa u qulqulayaan, khaalidiina fiihaa way ku waarayaan, biidni rabbihim, ilaahooda idamkiisa iyo karsiintiisa ku galeen, taxiyatuhum bariidadoodu fiihaa, markay jannada ku jiraan salaam salaam, waa nabadgelyo nabadgelyo. Halkaasiba shaydaanki naarta dhexdeedii buu ka hadlayaa, ahlu naarkii baa wada maqlayaa, waa kuwii uu duufsaday u dardaray adduunyadii ee uu ka haystay, midba dhan uu ka haystayba. Khudbadani waa khudbatun tusamaa khudbatu shaytaan albatra, waa khudbad guuldaro badan oo dabagoosa oo waxyaabo badan baa ka muuqanaya. Sidaa aad arkayso xaqiiqadii maanta shaydaanku in badan buu hodaya, xaqiiqadii buu maanta u sheegayaa waa mid. Midda labaad, wax gacmaha ayuu taagay, wixii odhan jiray adduunkii waan qabanayaa maanta ma jiro.
waa isdhiibay ilaahay buu isu dhiibay waa waxa uu qirtay weelkiisa iyo halaagiisa inay iyaguna la wadaagayaan gabagabadiina waxay ku dhammaatay ina aalimiina lahum cadaabun aliim marka ilaa shan lix arimood ayuu isdaba dhigay shaydaan waay qur-aanku imise jeer buu shaydaan ka digay bal adigu intaad qur-aanka markaad akhriyayso bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa meeluu ka maqan yahayba waa yar iyo shaydaan aad bay u badantay qisada shaydaanka ilaahay uu ka warramayo aad bay u badantay min suurat lbaqara suuradda u dambaysana waa tee suurat nnaas intaba waa ku jiraa shaydaan intaa mar aanu ka digaynin ina shaydaana lakum caduw fattakiduuhu caduwa ilaahay baa tilmaamay cadaawadiisa ma qarsoona qofka dee u dhagoolayana halkan ula maraya ilaahay wuxuu qaaday ballan dhaba aniguna ballan baan qaaday baaila ilaahay tiisii wuu oofiyey taydiina waan ka baxay ha ilaahay baa ballanta inuu inoo ballan inoo qaaday iminkaba inoo sheegay inagoo ifkan joogna markaasaa ilaahay wuxuu uhi yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaan ilaa quruuran hadda shaydaanku ballan buu idin qaadaya ididiilana wuu idinku abuurayaa hadda waana kadee ogaada ilaahayna ballan buu qaaday dee waa kaa ka warramaya in qolana naartaa leedahay qolana jannada wamaa kaana liya calaykum min sulbaan awood idinkumaan lahayn macnaha awooddii maadiga ahayd ee la taaban jiray ee ciidan lahayd ee xoog lahayd may jirin dee oo col intoo soo kiciyo intaan idin qabqabto maxaabiis idinkamaa dhigi jirin oo qasab meel idinkumaan marin jirin col muuqda dee maan lahayn laakiin waxay ahayd ilaa an dacawtukum fastajabtum lii ducaa shaydaaniya macnaa dacwa shaydaaniya aniguna daaci baan ahaa albaabka naarta ka yeedhaya qaar ducaad ana waan soo dirayo dacwada shaydaaniga la yidhaahdo horkaca marka halkaa waxaad ka arkaysaa sida ducaad ilaahay ay u jiraan ayaa wuxuu shaydaankuna leeyahay qaar ducaada oo dadka durbaana u garaacayo naarta siday u wadaan ku shubaya war maanta aniga yaan la canaanina idinku naftiina canaanta ilaahayna ha canaaninina rasuulna ha canaaninina islaamna ha canaaninina idinku iscanaanta xaqiiqadii buu dhiibay musriqu waa muqiidka anigu musriq may nin idin qayladhaan idin gudbinayo idin gargaaraya may idinkuna anna waxbaba idinkuma sugayada waa ka culimmadu marka ay ka warramayaan qofka bani aadamka ah sida uu shaydaanku u lumiyo halka haddaynu xoogaa isyar dul taagno baahi weyn baynu u qabnaa e wadaad iyo walaalaba wax shaydaan si wanaagsan uga feejigani ma badna ma badna oo imtixaankay ka mid waynu isku imtixaananna isagana waa laynagu imtixaanay inana waynu ku imtixaananna marka dee xikmadaha loo qariyey malaa haddii isagoo geesalahoo dhan maroona la iskeen hortaagi lahaa oo aynu arki lahayn xunbaabay noqon lahayd qarinta ilaahay uu qariyey iyaduna waa imtixaan kale rabbuna subxaana wa tacaala inaga qariyey marka qofka bani aadamka ah marka uu shaydaanku luminayo ibnu qayim raximahullah waa ka warramaya ilaa toddoba marxaladood buu mariyaa marka u horeeya hankiisu ma yaro shaydaanka iyo xarfadiisa halka ugu weyn buu kaga dhufanayaa dubaha halka ugu weyni waa halkee haddii la ydhaha qof ha la lumiyo waa gaalnimada waa in ilaahay la weydaariyo kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii bari-un mink halkaasuu ka bilaabaya haddii uu markaa taa ku kari waayo waxa uu isku dayaya inuu qofka ku abaabulo bal dembiyada loo yaqaano kabiirooyinka alkabaa'ir duuna shirki ee aan gaalnimada ahayn inuu qofkan ku abaabulo ee laaruushka leh ee sinada leh ee dulmiga leh ee dhaca leh ee qowl iyo ficilba taasi u sahlayaa taasuu ku abaabulayaa qofka haddii uu taa ku kari waayo israaru sakiira dembiyada yaryar inuu joogteeyo dembiga markaa kaa kabiirada ku xigay ee sakiirada la yidhaha hadduu qofku joogteeyana dee kabiiruun buu iska noqdaa oo wixii yara biiraado dee wuu weynaadaa oo quruurux buurtuba quruurux bay ka samaysan haddii uu kaa ku kari waayona wuxuu isku dayaa bal camalka fadliga badan inuu ka soo riixo camalka laga fadliga badan yahay uu ku ururiyo qofka cibaadadu mathalan waxa ay leedahay waxyaaba qurxiyo oo naaxnaaxiyo oo fadligeeda badiyo oo dee rawaatibtu ay ka mid yihiin sunnayaasha raaca markaa qofkii taasuu kala dagaalamaya
aar waajib kare kugu filan sooniyo salaad bee haddaad waajibkaasun ku mitida wax kaleba may harin bee sunnuhu waa iska halkiisa sunnuhu dee waa iska ikhtiyaariye qofka ka tagaa dhib ma laha buu leeyahay ha iska dhaaf midna qofki wuxuu odhanaya faral kun ku mitid waaye haddii uu markaa taana ku kari waayo waxa uu isku dayayaa dee dabcan qofkii ilaa heerkaa markuu soo gaadho waa nin dadaalay oo gaashaanka adkaystay iyo difaaca markaana wuxuu isku dayayaa qofkii inuu ku sallido dadka ay ka mid yihiin xigtadiisu oo qofkii uu noqdo qof lagu foogan yahay oo lagu jahaysan yahay marka xagga ehelka iyo caruurta iyo wadaadada caruurta ka wareerta adiga arkay ayaa la yidhi macnaha soomaali waxay yidhahdaan shaydaanku wadaadada xagga caruurtu ka maraa oo sheekhiyo mid wareersan dhalay baad arkaysaa bay ku leeyihin waxbaa ka jiraa wuu ka quustay marka dabeetana ehelkiibuu ku soo kicinaya waa ehel la wato oo dabada uu kaga jiro kuwaasaa ama ummaduu ku kicinaya ama qaar buu ku salidaya madaxa aduu meelunbuu soo maraya leanna ninkii uu la kici kari waayo marka cid kale u adeegsanaya kuwan dee uu khudbadaynayo halkan aynu ku arkayno ayuu kusoo adeegsanaya almuhim qofku markuu dee marxaladaha og yahay maalinba halka dagaalku marayo ayuu la socdaa wuxuu leeyay wallaahi kii baa laysla soo dhaafa halkane front linekii maanta waa halkane difaaca xajisa buu odhanaya kii kalena dee bayr buu qaadayaa wuxuu leeyahay waroo inagu adkaatayna dhaafi waxaa kaloo aynu baraarujin lahayn duruqu shaydaan fii idlaali linsaan marka uu qofka bani aadamkaa luminayo shaydaanku waa kan tilmaamay inaanu ciidan wadan laakiin ilaa an dacawtukum dacwad buu fidinayaa markaa wadooyin buu marayaa madaakhilna wuu leeyahay si kale haddaynu dhigno sababo ayuu usoo marayaa qofka meelana uu ka soo gelayaa waa gacan haadiskiisaasoo kale noocnooc ah waxaa ka mid ah maalan taziinu lbaail wixii baadila inuu qurxiyo qofka baailka wuu foolxun yahay wixii baadili qofka iyo baadilka haddii laysu dayn lahaana bifidrati fidradiisiiyo abuurkiisa caadiga qofku uma dhowaadeen uu u uri lahaa laakiin isagaa u macaanaynaya u burushaynaya ilaa intuu afka goosanayo qofka low zayinanna lahum fi lardi walow quyanahum ajmaciin wallaahi inaanu qurxin doona buu dhulka iyo wixii dhex yaalla ayaanu qurxin doonaa macsiyada wadooyinku soo maraya qofkan marka uu gacan haadinaya ama dacwadan ku wada shaydaanku ee u baahan inaynu iska ogaano waxaa ka mid a tasmiyatu lmacaasi biasmaa muxabiba wixii dembiya magacyo wanaagsan buu ugu bixinaya oo de had iyo jeer marka uu qofka luminayo odhan maayo ruuxani waa sino uu foolxun yahay oo noocaasi uu yaho khatar buu leeyahay iska ilaali adduunyada cudurkaasaa laga qaada aakhira cadab mashaydaanku saasuu odhan maya wuu macaanaynaya wa xawaashaynaya u barawxadinaya hal adulluka calaa shajarati lkhuldi wa mulkin laa yabla aadan buu ka soo bilaabay taa intuu wala miray ayaa wuxuu ihi maku tusiyaa geed haddii la qaniino un la waarayo un laba dhimanayn geed haddii la qaniino weliga aad boqor ahaanayso ood waxaasoo jannaa aanad ka tegayn aad yeelanayso mala kuuga bilaabee dee aadan buu intaasuu walla ugu lifaaqay xayaysiiska ayo wallu isku lifaaqay dee wuxuu halkuu la maray waa adiga garanayn wa adiga arkay oo iminka dadka casriga sheegtaa markay ummadaha luminayaan waa kuwan u khudbadaynayo soo isticmaalay ka dambeeye maalan khamriga oo kale waxaa la yidhaahdaa ummadaha qaarkood baa umul afraax bay dhaha umul afraax farxadda hooyadeed ribada oo kale faa'idatu lbunuuk waa faa'ida laya faa'ido markay faa'ida ku leeyay in riba loo jeeda tabarujka iyo isqaawinta ayaa waxay yidhahdeen alxuriyatu watamadun waa reer magaalnimada wixii markaas is-asturidda ahina waa reer miyinimo ikhtilaadka rag iyo dumaroo maalan dhexda isqabsado isdhex gala oo midimo midka kale uu isku xoqana waxaa la yidhahdaa tamadun iyo taqadum waa nooc horumar ah oo adduunyadu ay taqaano weyn heesta oo kale iyo faaxishada iyo fujuurkana waxaa la yidhahdaa fan waa fan wey arinkaas waaye markaasaa dabeedna kala xayaysiinayna waxa loo fanaan ba ninkaas waa nin xarago badan oo ninkan miyaa taqaana waa fanaan fanaankii baa dabeetana ilan qofkii loo ammaanaya fanaan loogu sheegay wallahi kaasaaba ku dhantay tasmiyatu daacaati biasmaa munafira bay dhaha culimadu markay ka warramayeen baabkan wixii daaca ah ee ilaahay lagu adeecayo ee jannada lagu helilaa naartan laga badbaadi lahaana haddii qofka iyo laysu dayn lahaa shaygaa wanaagsan
qofku qariini lahaa waa ku dhegi lahaa, laakiin wuu bahala gelinayaa. Waxa la wixii khayra shaytaanku waa rinji meelo buu marinaya, magacyo xun buu bixinaya. Taasina mid iska macruufa weeyo, dee waxa la wixii diinku lugla iyo daaca iyo khayr shaytaan iyo ehelkii waxa ay ka sheegaan ama idaacadha ka sheegaan ama qoraalha ku sheegaan, dee isaguna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha laga siyaabuhu dadka uga didinayo. Inna lanaraaka fii safaaha wa inna lanadunuka min alkaadibiin. Dadkii saalixiinta ahaa ee la socday nabiga ambiyada ka mid ah iyo isagiiba waxa la wanaagsan, waxaan u malaynaynaa waxaana sheegsheegaysaan cusub sababta idinku kalifaysa inay ta caqliga wax u dhidhmeen safaaha. Marka qofka had iyo jeer marka la durayaa waxa la yidhaahdaa qofka wax sheegsheegaya markaa dadkiiba aada ugu balaarugayo aada u eegayo jeclaysanaya wuxuu sheegay, markaa kan ibliis ka dhaxadlaya intuu afka u dhuubaa unbuu odhanaya caqliga wax ka yara siiyey. Ama nin aada si wanaagsan wuxuu wacdiyaya oo dadku la dhaceen buu la hadlaya iyagii markaas odhanaya beryahan wuu yara suufi oday sidii hore ma aha. Markaa waxa uu sheegayo dhan waxbaa ka yara si ah waay nafta qofku marka uu lumi shaydaanku luminaya wuxuu kaga imanaya min axabi alabwaabi ilayha, meelaha ay naftu jecesho fursaduhu shaydaanku aada uga faaidaystaa, sida masalan maalka iyo awlaada iyo yididiilada meelahaasuu soo dhex galaya. Qofku markuu diin u diidaya ama daaca u diidayo waa inuu helaa meelka badiil buu samaynaya qofka, meel uu ku xidho waa inuu helaa, halkan kama joojinaya keliya, intuu ka joojiyaa buu meel ku xidhaya. Dadkii dunyada usoo dhex fadhiisanaya baylahaduun buu odhanaya way badanta. Atadaruj fi lidlaal, taana hore aynu soo tilmaanay marxala marxala ayuu marinayaa. Asaddu can alxaq, waa inuu xaqii ka oodo oo uu ka hor joogsado. Idhaaru nusxi lilinsaan, qofkii bani aadamka ah wuxuu ugu dhaaranayaa inuu isagu la taliyo wanaagsan u yahay. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, dhaar buu maraya. Ilaahayna in fara badan buu taa ka digaya. Alisticaanatu bishayaatiin ilins, waa inuu cid kale kuu kaashado hadduu ku mari waayo uu kuu soo adeegsado. Isagu masalan hadduu libdhay oo uu kaa qarsoonaaday oo taa daraaddeed uu kuu mari waayo mid kuu muuqda oo tolkaaya oo saaxiibkaaya oo wax ku siinaya oo sidaa iyo saa iyo saasa oo isaguna deyntiisii in lee ku hadlaya ayaa ku helaya. Wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaaihim liyujaadiluukum, shaydaankiibaa ayaa wuxuu u waaxyoonayaa kii xigtadiisa ahaa si xigtadaa insigaah idinka idinla dooraan baa ilaha wuli wuu ka dhexhadlayaa. Soomaad maqal hebel hebel baa ka dambeeya iyo hebel hebel baa ka dhexhadlaya, luqadaasuu soo isticmaalaya dareenka noocaas waay madaakhilka uu leeyahay ee meelaha uu qofka ka soo galayo marku wadooyinkaasoo mara halkuu dafka odhanaya. Waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin aljahl, oo qofka caalimkii aqoonta leh iyo qofka jaahilka a isku dalool uma aha shaydaanka. Kan jaahilkii uu ka dalool weyn yahayoo si dhib yar buu gaarigiisi iyo isaguba ugu xaroonaya, waayo baarki fiican buu ka helayaa laannahu difaaciisi baa yar. Hal unabiukum calaa man tanazalu shayaatiin tanazalu calaa kulli afaakin afiin, waay waa kuwa ilaahay wuxuu yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunan, isagoo wax wada baadila ayuu haystaa waxaniba in uu wanaagsan yahay jahliga haya daraaddeed. Abulqaasim alaamidi waxa uu ka waramayaa cudurkan jahliga la yidhaahda khatarta uu leeyahay, iyo inuu markuu jahligu sii bato bato qofka uu ku gaari karo heer aanu dawo lahayn. Markaasaa wuxuu lahaa idaa kunta laa tadri walam takun biladii yas'alu man yadri fakayfa idan tadri jahilta walam taclam biannaka jaahilu faman lii bian qad faman lii bian qadara biannaka laa tadri faman lii bian tadri biannaka laa tadri. Waxa uu leeyahay dee nin jaahilaad noqotay manaad garanin kii wax garanaya inaad weydiiso, mar labaad yaa ii kaa garansiiyey inaanad waxba garanayn. Meelaha uu ka soo galo shaydaanku qofka ee aada u baahan inaynu ku baraarugno waxaa ka mid a alqadab, marka qofka naftiisa wax iska bedelaa ee xaraaradiisu ay kacdo. Had iyo jeer waa fursad, fursad fiicano jaanis buu helay, jaanis ayuu helay qofku, shaydaanku u helay. Lidaalik baa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam taa dawadeedu inoo tilmaamay xaaladdu caadi maaha. Markaa kol hadduu qofku cadhoodo isagu markaasu suuqii qofka u hayaa, uu ku hayaa kolkaa, uu istaaray bay ka dhigantay,
qofkii u dhaqaajin karaya. Marka faraha uu ku istaadhaw carada, nabi maxamed agtiisa calayhi salaatu wasalaam nin baa cadhoodo aada u karoo xawlal mariidadaas istaageen, ninkiiba ayuu nabigu ka yaabay. Kolkaasu uhi waxaan garanayaa, nabi maxamed baa odhanaya kelmad hadduu ninkaas ku dhawaaqo waxa uu dareemayaa uu ka degi lahaa, acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. ninkiibu nabigu ma qashiyey, mabuu joogsanba, haddana waa kii lahaayeen, kelmadiina kumu dhawaaqin, xataa uu ka degi waayo shaydaanka. ma waxaad ii haysataa inaan waalanahay, ayuu nabiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. ilaahay baa qur-aanka aada uga warrama arintaa, id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyat aljaahiliya. ficil buu kusoo abuurayaa dadka shaydaanka, waa reer hebel oo mar haddii reer hebel iyo waxaas yimaadaan iyo cadhadooda iyo ficiltanka, ficiltanka jaahiliyada qofku fadhi ma leh. waxaa qur-aanku uu adiyo jeer dadka aada ugu abaabulaa inay cadhadooda qarsadaan, oo ilaahay baa mu'miniinta ku ammaanay, walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, waa kuwa iska dabciya waxa uu ku dallacay isagu. madaakhilka iyo meelaha uu ka soo galo waxaa ka mid ah xubu dunya, adduunyada iyo jacaylkeeda aada buu taana qofka ugu abaabulaa. alxirsu cala alamal bituuli alamal cumuuman, dee waxa ha u qaadanin markan uu leeyahay shaydaanku, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waan idiin yeedhayuun intuu halkaa meelaha istaagtaaga inuu ka yeedhyeedhayo oo dhawaaquun baxaya ha u qaadanin. farsamooyinkan weeye yeedhmadu, farsamooyinkan weeye yeedhmadu marka uu isticmaalayo intuu caroog qaatu meelaha afuufi maaye, dee ololahan uu soo qaadayaa istaraatiijiyada kala dambeeya leh ee asbaabta leh, wadooyin kale, meel uu ka gala leh, meel uu isticmaalo leh, waxaasoo dhan buu isticmaalayaa. marka qofku inuu baraarugaaba aada iyo aada muhiima ogaadana in la helinayo. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. dadkii iimaanka lahaa ee camalka fiican adduunyadii sameeyey aan isdhiganin jannooyin baan geliyey baa ilaahay uu, hoosteeda wabiyaashii qaaligahaa qulqulayaa, waanay ku waarayaan, ilaahay baa sidaa u gartay, taxiyatun fiiha salaam, nabadgelyo. marka way isa salaameeno, waa farxaan, farxad bay ka turjumaysaa salaamtu, ay ishambalyaynayaan. qur-aanku aad buu tilmaamay ahlu jannaha in la salaamayo iyana ay isasalaamayaan, ilaahay baa salaamaya, malaa'igtaa salaamaya, iyagaa isasalaamaya. xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum, waa jannadii oo la furay, waxay yimaadeen albaabadii jannadoo sii ballaqanba, oon furana loo doonaynin, mid ilaaliyana loo doonaynin, horay laga gelayo, salaamun calaykum baa lagu bilaabay. walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum, malaa'igtii oo hambalyaynaya albaab walba ka soo galayo salaamun calaykum bay leeyihin. wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama, waa aayad kale, dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. labadaa qolon baad isbarbar dhigaysa, wax ku hadhayba ma jiraba, wax ku hadhay, waxa keliya ku hadhay waxa weeye tallaabadaad qaadayso. alam tara, miyaanad arkaynin nebi maxamed oo ama qofka lala hadlayow, kayfa daraba allaahu masalan, ilaahay tusaalu ka dhigay, kelimatan dayiba, kelmad wanaagsan buu ilaahay tusaale ka dhigay, taasoo ka shajaratin dayiba, geed wanaagsan la mid a, asluhaa thaabitun, gunteedu dhulka ayay ku libidhsantay, xididkeedu waa dhaadhacsan yihin, wa farcuhaa fi samaa, laamaheedii iyo dhudaheedii iyo qodadkeeduna cirkay jiraan, tu'tii ukulaha, midhaheeda way soo daynaysaa geedkaas, kulla xiini waqti walba, biidni rabbiha, ilaaheeda awooddiisay ku dhalaysaa geedkaas. wayadribu llaahu lamhaala linnaas, ilaahay tusaalahu dadka u yeelayaa, lacallahum yatafakkaruun, si ay u fikiraan. wamathalu kalimat, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waantoodaan. wamathalu kalimatin khabiifa, kelmad wanaagsan, kelmad xun tusaalaheedu wuxuu ka dhigan yahay ka shajaratin khabiifa, geed xun, geedkaasoo ujtuthat min fawqi alard, dhulka dushiisa laga fujiyey, maa lahaa min qaraar, xidid bamaleba. waa kuwa tusaalaha, bal kaana qayba, kii shaytaan horkacee badeecadda u dhiibay, badeecaddiisu waa noocaa, kii rusushu horkacday alaabta qaaliga u dhiibeenna iyo ammaanada culus ee miisaamanna, tusaalihiisi waa kaa. marka dadkan adduunyada ka tega halkaa lagu abaalmariyey, qoloba ifkii waxay ku haysay iyo tusaalaheedii ayaa halkan uu nagu siiyey. dadkii muuminiinta diin bay hayeen oo iimaan bay hayeen oo tawxiid bay hayeen, tusaalihiisi waa kaa.
qofka gaalka ahina wuxuu hayay diin la-aan iyo badeecad shaydaan ayuu hayay, tusaalihiis isagana waa kaa. Tusaalahana had iyo jeer qur-aanka waa kaa ilaahay yidhi dadkan ugu talagalay si ay hee lacalahum yatadakaruun, si wax u anfaco oo ay u waantoobaan oo wax ugu kordhiya wax xikmadda tusaalaha. Marka kelmadda wanaagsani waa kalimatulislaam, waa kelmadda uu nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisalqudsiga siuu ilaahay kaga warinayo. ilaahay uu xadiisalqudsi ku yidhi waa xadiis saxiix. Haddii waxa kale oo dhan makhluuq oo dhan haddii miisaan la saaro, kelmaddaana miisaan la saaro, way la degi lahayd, way ka culays badanaysaa kelmaddaas. Kelimatu tawxiid oo si miyirqab ah oo qalbiga u dhaadhacsan oo niyadsamaan iyo daacadnimole qofku ugu dhawaaqay oo wixii buriyana laga ilaaliyay. Kelmadda nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabi asxaabta ka mid a ula hadlo wuxuu yidhi qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahdo isagoo qalbigiisa ay ka daacad, jannaduu gelaya. Asxaabigu waa farxay. dabeedna wuxuu yidhi miyaanan dadka u bushaaraynayn dee, meeshii khayr weyn baa ka soo baxay, mayaha u bushaaraynayn balukaadii buu bustahay, way isdhiganayaane idan fayatakilu, way tala saaranayaan, waxay ti ashahaada bay nagu filaatay sooma analaabta iska dhigan. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka duulayaa khayrku waxba kuma yeelo, xaasil buu kuu yahay, sharka u toogahay, sharka ayaa sutida loo qabanaya. Berigii dambuu sheegay asxaabigu au ka isiri waad la dhiman doontaa xadiiskan. Marka waa kelmad qaaliya weeye, qofka iyadoon munaafiqnima ku jirin, iyadoo aanay ka burin ay u jirto haddii uu la tago. Kelimatu tawxiid waxa ilaahay ku shabahay ka shajaratin dayiba, geed wanaagsan. Geedka guntiisu waa dhaadhacsantay, laamihiisuna cirkay jiraa, geedku midhaha wuxuu dhalayaa kulla xiin, waqti wal oo aan la filayninba midho, wogii jiilaalkii xagaagii dayrtii fasal walba uu dhalayaa geedkaas. ilaahay baana ka soo daaya waxaasoo khayra. Labada qaarkood geedka waxay ku shabahaan masalan nakhiish oo kale iyo geetimireedka, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayaa asxaabta halxidhaalo u sameeyeyo, wuxuu yidhi ma taqaanin geed la mid a qofka muminka ah, qofka muminka ah geed la mida ma taqaanin oo aan waxba laga tuurinba weeye, caleentiisa, laamihiisa, jiriddiisa, xididkiisa, mid walba waa la meeleeya oo camal buu qabtaa. fawaqaca annaasu fii shajari lbawaadi walaakin lam yacrif, dadku dhirtii baadiya ay dhex galeen warmageedkaas warma galoolka mashiica mamara qofba waxbuu isku taaray, halkan agtoodana waa ka taagan yahay geedku, waaba geedka ugu dhowga ila waa nakhiish iyo madiine ku badane, waa magaalada nakhiisha ugu badan tahay. Xaggan bay iskama eeginan, tiiradii bay dheereeyeen. Cabdillaahi ibnu cumar baa wuxuu leeyahay markiiba qalbigayga wuxuu noo kusoo dhacday war geedkaas waa nakhalka nakhiisha. Laakiin waxaan arkay buu aabbahay cumar iyo abuubakar iyo dee iska aamusan weli soo helin xalxidhaalaha jawaabtiisi. Waan xishooday, waxaan igu lahay haddaad sheegtay in wuxuun dees waan iska xishooday. Markii dambuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam halxidhaalii furayo waa nakhiisha buuri, sidaan dabeetana aabbahay ugu sheegay. Markaasu wallahi haddaad aabba sheegi lahayd waxaa iyo waxaa iyo waxaasoo dhan, waxaan ka jeclaan lahaa jawaabtaasoo la yidhaha in cumar baa bixiyey, anaa qofku inaanu isyaraysani wixii cilmi ah wixii faa'iideyn kara faa'iideyu sheego. Almuhim waa kelmadaas macnaha siday u sugantay adduunyadana qofka way sugaysaa, qabrigay sugaysaa, aakhiray sugaysaa, qofku waa caga dhiganaya koladu halka cagta la helo. wamathalu kalimatin khabiisatin ka shajaratin khabiisa ujtusat min fawqi alard, geed xun bay la midtay kelmadda xumeen oo laga dul jaray, min fawqi alard, ujtusat min fawqi alard. Dhirta qaarna waxa la waryaane warkaalaa qodne oo jiriddiisa la soo saaro oo hala baadi doono oo geedkan ha la gubo si kale meesha kagama dhammaanaya baa leedaha. Midna waxa madaxa intoo la qabtaa la fujiya halkaa lagu tuuraa xashiishka lagu daraa. Tani waa noocaasoo kale, noocaa dacarta iyo gawracatada iyo saa ayar un loo fujinaya halkaa lagu tuurayo saasoo kale. Waa kalimatu lkufr laa asaasa lahaa, weligeed ha la bidhaamiyo ha la buunbuuniyo eh asaas male, adduunyadana asaas kuma leh iyo xayaatadeeda aakhirana asaas kuma leh. macnaha iimaan laan wax kastoo ku salaysa. Culimada qaarkood waxay ku macnaynayaan kelimatu tayiba inay tahay wax kasta oo qowlaha wanaagsan oo ilaahay uu addoommaha faray oo kelmadda tawxiidku ha u sarrayso. Kelimatu alkalima alkhabiifa waa kelmad kasta oo qofka arax jabinayso ilaahay diiday noocay doonaysa. Siyaabaha kelmaddaas
meelahay kugu sugayso, adduunkii bay kugu sugaysa, aakhirana way kugu sugaysa, halkaa jannada qaaliga la soo sheegay, qabrigana way kugu sugaysa. Yuthabbitu Allahu alladhina aamanuu, dadka muuminiinta ah ilaahay wuxuu ku sugayaa bilqawli thaabit, kelmadii sugnayd, fil xayaati dunyaa wa fil aakhira, adduuniya aakhiraba. Wa yudillu Allahu adh-dhaalimiin, dulmi falayaasha ilaahay wuu luminayaa. Wa yafcalu Allahu maa yashaa, ilaahay baa wuxuu doono sameeya waxba ku adkaanaynin. ألم ترى ميانا دركينين إلى الذين بدلوا كوي دور صدي دوريي نعمة الله إلهي النعمة دي سيوحي كو دور صدينا يدعف صدين كفرا قال نمو نعمة دي إلهي نوي طورين وأحلوا قومهم قلدوا دينا وحي دتيين دار البوار هيغ هلاك أي رهيره نفرين انت رهيرين جهنم أهيد يسلونها ويقليان وبئس القرار ميان لغسك مرة هلك سوليدت وجعلوا لله أندادا إلهي بأوية لأن وحلا لعاب ذولا بربر قليو ليضلوا عن سبيلي سدتك أي تدكي سواء بيان قل تمتعوا للراحيس فإن مصيركم إلى النار هويقي نوع النار سدعو شيء فركا كلمة دني هي قول كان ثابت كاي وكلمة التوحيد وي وكلامك ونكسنا حقه إلى هذا كسو وقف حديث بخاري كسو قال ضربنا عازب ورينيو نبي قوحو كويد عليه الصلاة والسلام حديث كاسي آية دانو فصير يا آية المسلم إذا سئل في القبر قفك مسلم كامر كقفر قبر قال لقو ويديو شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وحكونا واقع يا آية وقرى يا أفبو حكو أرنيا كلمة التوحيد يا هو إلهي حقها محمد ورسولك إلهي فذلك قوله نبي قوله معناها سنوى آياتك أي شيء آياتنا الأخرى مركا النبي عليه الصلاة والسلام يثبت الله الذين آمنوا في الحياة الدنيا وفي الآخرة حديث كلاه يستقون مستدى إمام أحمد كسو قرار كان يسكون معنا دويهين الكلام مسلم كسو قرار نواتره أي أن نبي قوله كور رمي عليه الصلاة والسلام معناها آياتنا يكور رمي سيدو إلى هاي الضدنا وقصو قرار قولك ثابتك قولنا أو أنبنايه إلا كوانا قولك ثابت كأهي سغن با إلهي كسغيا أو أي عقادة غنيا قولنا ويضل الله الظالمين قولنا وأنبنا إلهي نبي قولنا وكاكو فصيرين عالتنا سبراب ميسا قبرية نبي قول الله عليه الصلاة والسلام قفكم مركا دي نفت لغا قاضي يوم إلهي وصوت لما رأيكت أيها وحي أصوى فريسانا يا الملايكتاس مالي لك عركتايا waa malaa'igta nafta ka qaadaysa si gaar ah waxa u soo baxaya malaa'igan la yiraahdo malakul maut ayaa si gaar ah u soo baxaya aan uu imanaya qofkii waxa uu fariisanaya madaxiisa waliba malaa'igtaas markay qofka muuminka ka qaadayaan nafta waa muuqaalkooda aad u wanaagsan yahay dharkooda waa cad yahay wajigooduna way iftiimaya waxa أي سيدان وحي أي كقاضي لها أي نفتن وآدي آدو ونكسن ونر حريرة وقالية وودقون أي سيدان الله دياري نفتن لغو قاضي ليو عسومان تاي ملك أسوح الله أيتها النفس طيبة أخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان وحدو صاب حضارها لنقشة إلهي يتم بداف إلهي وكوت بداف كان راليا marka naftaas si dib yar bay u baxaysaa sida biyo ay u shubmaan bay u shubmaysaa inagu aan aragnaba in sakaraad jiro nabi maxamed baa qabtay calayhi salaatu wasalaam sakaraad sakaraadku haba jiro laakiin sakaraadkaas haddana qofka qariyada wuxuu u leeyahay quraanjada sidii qofka mujaahidkaada marka ay qaadaan ee marada loo diyaariyay ruuxda ay ku qaadaan si dib yar u baxda caalamka kore uu la kacayaa gudgoonkeedu wuxuu gaarayaa samada sokee malaa'igta war maxaa adduunyadii kasoo kankamaya talow kasoo udgoon waxaa loo sheegayaa hebel hebel inuu maanta soo dhintay oo dabeedna ruuxdiisii la soo wado magacyadiisa kii ugu wanaagsanaa ayaa loogu yeedhaya waa magacyadii ugu fiicnaa ee ugu quruxda badnaa sababa samaa la sii dhaafinaya malaa'igama malaa'igta kale u sii dhiibaysa waa la hambalyaynayaa caalamka u sarreeya marka uu gaadho kadib baa ilaahay u leeyahay adoonkayga u gogla gurigiisii qabriga halkiisiina ku celiya inta alaabdaa la soo ururiyay hebel ha la aasay hebel waxaa lagu yeedhay caalamkaasi dawaafintaas u qofka ku jira
sidaasaa dabeetana qabrigiina loogu iftiiminayaa, ilika aragtayna loogu ballaadhinayaa, albaab jannada aana loo furayaa, raaxadu marka ay badato waxaa u imanaya camalkiisii wanaagsanaa adduunyada uu ku tabcayay ee uu u soo sabray, kaasina isagoo sawir wanaagsan lagu imanaya u bushaaraynaya. Wax alla wixii maanta kaa farxinaya un ku bushaarayso, arrin wanaagsan bate maxaad ahay camalkaagii baan. kolkaasaa dabeedna waxa uu leeyahay rabbi aqimi saaca, rabbi aqimi saaca xataa arjica ilaa ahli wa maali, ilaahay ow qiyaamada haddaba imika ka dhig si aan horay ugu galo reerahaygii iyo xurucayntaydii iyo jannadaydii. halkaasuu kala badbadanayaa, barbaraadhayaa, farxayaa, leannahu imtixaan buu gudbo shahaadadiisii uu qaatay, aan mid dambeba ka dambayninba. ilaaka halkan uu isdaba socdaa maaha wax laga dhammaanaya, ka kala dawabayn iska daynba, ka haddii aynu qaadano kiniinkaa wanaagsan aynu liqnay, kii kale inkaarti qabe ahlu naarka ayuu naga masixin intaase waaye. isagana haddii aynu sheegno maadaamuu nebigu ku xidhiidhiyay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baanu ka magangalay inuu kuwaa hore inaga yeelana waa weydiisanayna waa baraynaae, qofka kaafirka ah iimaan laa'uu markuu adduunyada ka tegaya malaa'ig wejigooda aada u madow yahay, dubacsti ilaahay uu maaragtay rabbi lahaa waanfus calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun, kuwaasoo maro naari ka baxaysa wataa imanayo. naftiiba hanjabaad baa lagu bilaabaya, ayatuha nafsu lkhabiif ukhruji ilaa sakhatin min allaahi wa ghadab, waxaad u soo baxdaa cadha allah iyo cadaab diyaara. jidhku ku kala tegayaa, qasab baa lagaga soo saarayaa, kor baa loo qaadayaa naftii. qarmuunkaasaa soo kankamaya oo markaasaa dabeedna la odhanaya waxagii maxaa meeshii maxaa ka soo uray adduunyadii, waar mid hebel la ydhahdaa soo dhinta, waa magacyadiisa kii u xumaa. haddii naanaysuun la leeyahay, naanaystii ugu xumayd la odhan jiray hebel waa loo qariyaa, tiibay daldalayaan malaa'igta. markaa kadib waxa ilaahay odhanaya dib u celiya, dib u celiya, si ay ilaahayba ilaa tufataxu lahum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa irbadda daloolkeeda awrku uu galo. arrin adag weyn, ma gelayaan ahlunaarku jannana ma gelayaan, caalamka korena looma furayo. dabeedna naftii halkaasaa laga soo tuuraya sijiin meesha la ydhaahdo, iyo asfalu saafiliin xagga u hooseysa naaraha u hooseysa meeshaa lagu tuura. kolkaasaa ruuxdii baa lasoo tuurayaa. nebigu wuxuu akhriyay aayaddan, ilaahay wuhi waman yushrik billaah fakaanamaa khara min assamaai fatakhdafuhu ayr aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq, wuxuu ka dhigan yahay uun dee wax la tuuro gorgorku kala goostay ama meel dalow ah iyo haadaan cid ka dhacday buu la mid yahay qofka iimaan laawahaay, saasaa loo tuuro loo dayacay. jidhkii baa lagu celinayaa naftii, kii hore imtixaankii uu baasay iyo su-aalihii kani, laakiin wixii la weydiiyaba ilaahay diinta rasuulka jawaabtiisu waxa weeye waa agnaan aflaawo ah maalintaasoo af kala qaad baa ku dhacayo erayga uu nebigu cabiraya, wixii la weydiiya wuxuu ku jawaabayaa haah laa adri, waanan garanayn, ma garanayo, ma garanayo. dabeedna naariibaa halkaa laga afuufayaa, wanacuudu billaahi min dalik. halkaasi waxa xadiidkaasi uu fasirayo yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira, qolasaasuu ilaahay ugu sugay, ugu qurxiyey, ugu nuuray. wayudilu llahu aalimiin wayafcalu llahu maa yashaa, midna laguma qabsan kara, maxaad kan saa u yeeshay, maxaad kan saa u yeeshay, midna ma yaalo, waa adoomihiisii camalkooda ku abaalmariyay rabbuna subxaana wa tacaala. sidaa daraaddeed baa qabrigu awalu buyuuti laakhira, guryaha aakhira ka u horreeya weeyaano, ma sahlana, lamana fudaydsan karo. cuhmaan ibnu cafaan allaha ka raali noqdo, marka had iyo jeer uu arka qabri ayuu ilmayn jiray, kolkaasuu ilmayn jiray. war cuhmaanow dee nin adag baad ahayd oo geesiya oo dadka dhinta kama oydibe, maxaa xabaalun kaa ohiyey? innahu awalu buyuuti laakhira, war guryaha aakhiro ayay halkan xabaashani u horaysaayo qofka ilaahay uu ku badbaadiyo waa nabadgala, halkaasi laakiin kay ka xumaatana ma nabadgalo. marka guryihii aakhiruun baa ii muuqanaya, waxa haddana ilaahay uu tilmaamay bal guryahooda aakhiro kuwa gubay inay gacantooda ku gubeen iyo waxa loo balaayana iyagu doorteen. alam tara, istifhaamku waa la yaabdee, miyaanad arkaynin kuwa nicmadii ilaahay gaalnimo ku bedeshay? nicmadii ilaahay bay qaadeen oo diin leh oo waxyi leh, markaasay halkaa dhigeen. dabeedna waxay yidhahaan kufriga nasiiya, subxaana allah, arrin adag wey.
waa qof kastoo diinta fudaydsada ama ummad kastoo diinta salugto qawada. Waxaan diin ahaynoo diin la'aanana jeclaysta. Waa nidaam jaahiliyadeed magacii la doonayo lagu macaaneeyey labadaa isdhaafsada. Oo diintu macnaha diinta idhaahda tani socon mayso waqtigeedii ma aha, waa laga baxay caalamku, kama soconaysa tani. Halkaas وحلوا قومهم دار البوار جهنم يسلونها وبئس القرار. هيرهودي انت هرين اي ودين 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 با وحي دحفرين نار جنيد دافيه ماشي توسكلهيد ماشي تغاتلهيد ماشي روبنهيد وودو وي دافيه لقد الهي كل هذا يا بلغ دك سو فهمسين ايغي ريري بي وساميه مركاسه اورتي اورارين مركاسه هوركعين مركاسه دبيتنا دار البوار ددك مركا دين لان لو لو مامولو اي لو هوغاميه اي لو هوركو الدين لا أن لا أمانه تاس مقال كاسيل هذا سائل هاي وحلاج الرئي شندي وحلاج الرئي ماشي برواق ضاي وحلاج الرئي نار يا ضار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله وطاع معناه كفر جبا كاس إن الله إلى بربر جلية حق ولها عد كلا الله سيو نوع دون إلى هذا هذا قلنا هذا بقول شواب كوا نوع عاسه غيره ذي أهل كودي يجي سو هلاك سنة تمتعوا حقاً غير عنده فإن مصيركم إلى النار هو يجي نوع النار الله سبحانه وتعالى.